dad muslima bay nahay wax walba ilaahay ba keena aqligana ilaahay bay nagu beeray waxa loo baahan yahay in aqliga ilaahay nagu beeray iyo damiirka iyo diinta iyo mas'uuliyadda ilaahay ina saaray inaynu sida ugu qurux badan ugu haboon inaynu u wada qaadno ayaa loo baahan yahay wax walba oo aynu qabanaynana bisinka ilaahay baan horta ka horeysiinaynaa bisinkaynu u qabanaynaa waxa maanta dunida ka jira cudur ka dilaacay oo aynaan horu arki jirin duraygu dadka wuu ku dhici jiray oo soomaalidii hore waxay ku dardaarmi jirtay ilaahu cudurada iyada duraya daaf nooga dhig laakiin cudurkan coronavirus waa cudur u eg duraygii hargabkii u eg kase quwad weyn waa cudur dilaa ah oo weliba dadka u nugul dadka macaanka qaba dadka dhiigkarka qaba dadka sambabadu bukaan dadka oo fureen ka soo kacay dadka da-da ah waa cudur ay dadkaasi u nuglaadaan marka aan ka imaado taas waxaan doonayaa inaan hoos ka xariiqo inaan aada iyo aada ugu mahadnaqayo madaxweynaha Somaliland ee doorka adag ka qaatay la dagaalanka ka hortaga cudurkan dilaaga ah oo uu xoojiyey wixii tala ee ummaddu la timaado wasaaradda caafimaadku la timaado qaranku la yimaado inuu hiil iyo hoo intaba uu isla barbartaago aada baan ugu mahadnaqayaa aada baan ugu mahadnaqayaa ugu ammaanayaa waayo waa doorkii madaxweyne qaadi jiray mas-uuliyaddii madaxweyne qaadi jiray buu qaaday waxaan aada u xoojinayaa talooyinkii iyo go-aanadii iyo war saxaafadeedkii shalay ka soo baxay wasaaradda caafimaadka wasaaradda waxbarashada wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda diinta oo qaafka iyo intii madaxweynihii guddidii uu isu keenay meesha ka soo baxay waxay ahayd go-aan si weyn loo darsay waana go-aan aan aada iyo aada u taageersanahay oo mas-uuliyad xoog la xambaarsan anigu taan ku darayaa waxa weeye tii hooyonimo tii waalidnimo ayaan ku darayaa xanuunkan coronavirus waxyaaba badan baynu la soo dagaalanay haddaynu nahay ummadda Somaliland siyaabo badan ba aynu ula soo dagaalamay ugasoo dagaalanay waxyaaba badan oo halis nafteena geliyey hadday bahal tahay oodaynu dheeraysana hadduu mas yahay godkiisaynu dayan ku awdnaa hadday tahay diyaarad waynu ka cararo meelaanay soo gaadheen baynu tagnaa ama dhufays baynu ka galla xanuunkan coronavirus maaha mid aynu oodana ka dheeraysan karno godna ka geli karo hawadu la socdaa sida hargabka loo kala qaado ayaa loo kala qaadaa hargabkana xaggee maxaa laga qaadaa waa duufka iyo candhuufta iyo xaakada iyo dheecaamada jirkeena ka soo baxa xaakada aynu tuufno duufka aynu siinsanno kuwaasuu la socda oo intaynu taabanno wejigeena haddana aynu ama qof kale gacantii ku salaano gacantiina hadeer ku duufsaday ana haddana qof ku salaano qofkii oo xanuunkii qabaa wuu tabinayaa meeshii aan taabtayna waan kaga sii tegayaa oo hadhow markaad albaabkii aan iska furay aan ka baxay ee aan taabtay adiguna iiga dambeysa oo taabato dadna xanuunkii waad qaadaysay oo hadhow wixii aad cunaysay iyo afkaagii iyo xanjadaad afkaaga ka soo saaraysay iyo wixiibaad farahaagii watay xanuunka ku taabanaysaa
waxa lagu la dagaalamaa waa nadaafad. Coronavirus kulaylka ma jecla, qoraxda ma jecla, gogosha, bustayaasha, galalka barkimooyinka, barkimooyinka waxaan aynu ku seexanno ee habeenkii aynu ku dhareeroonno. Haddii qofku uu qabo xanuunkan, ilmahaagii yarana hadhowti kula soo seexdo, wuu qaadaya, waad qaadsiinaysa. Ilmahaagii aan gurigaaga ka bixin ayaa adiga haddaad meel kale ka soo qaaday, aada u keenaysaa, ooridaadii baad u keenaysaa. Marka waxaasuna qoraxdaa loo dhigaa, qoraxdaa kulul ee Ilaahay na siiyey ayaa gogoshaa loo dhigaa, si joogtaana waa loo mayraa. Qoraxda ma jecla, kulaylka ma jecla, kaawiyada weelka la may, dharka la maydho ee la kaawadeeyo wuu dilaa, korona wuu dilaa. Saabuunta iyo faradhaqashada gacmaha la maydhana ma jecla, wixii asida ma jecla, wixii dhanaan ee asidka sida liinta ma jecla. Marmar markaynu qadayno liinta faraheena waynu marinaa si dufanka iyo inaygu goyso urta iyo liintu waa dawo. Farahaaga adigoo leefa, haddii fayrasku uba afkaaga galay, asidkaasi wuu dilaa. Salarka lagu daro, wixii cuntaa ee liin dhanaantaa lagu daraa, waxbay taraysaa. Khalku waa asid, waxbuu taraya. Saabuuntu way dishaa. Waxyaabahaa kale ee cadarka kulul, cadarka cadarada ilaa furcadaha iyo koloniyaha iyo waxaasuna alkohol bay wataan, way dilaan. Marka la farxasho ama iyagaba lagu farxasho, waxaan doonayaa inaynaan horta sas qaadin, waayo haddii aynu sas qaadno cadowgu wuu ka adkaada. Taladu innaga inala taalla, talo waa tii Allah, laakiin haddana wada tashigu inagu inala yaalla. Waxaan doonayaa in qof walba oo muslima, qof walba af soomaaliga garanaya, inuu qof walba mas-uul ka noqdo ubadkiisa, ooridiisa, xaaskiisa, gurigiisa, asxaabtiisa, intaa uu la dhaqan yahay. Qofka isku arka hargab, cuna xanuun, qufac, xumad, inuu naanu dadka qaadsiinin, in maqsin uu galo si uu ubadkiisa dadkiisana uga ilaaliyo. Wixii la keeni la siinaya halkaa loogu keeno, oo qof gaari qofkaas uu quudiyo ilaaliyo. Haddii kale reerkii o dhan baa soo dhacaya. Weelkan la maydho ee meel lagu wada maydho, koobabkaynu wax ku cabno ee aynu meel wada darsanno, waynu isqaatiinaynaa. Waxaa fiican qof walba caagadiisaas uu isagu calaamadsaday in wax loogu shubo caagadiisaa ka cabo, oo aynaan afka kaga wada cabin weelkii la wada darayay, foostada la wada darayay, ama haanta la wada darayay, ama madiibada la wada darayay. Lacagtu markaynu tirinayno, tuf baynu anamaka sinu saa u tirina. Markaan tuf idhi aan warqadii sidaa idhi ee aan qofkii aan wax ka iibsanayay u dhiibay, ama kii aan wax ka iibsaday baaqigii ii soo celinayo, candhuuftiisii baa saaran. Candhuuftuna waa meeshii uu xanuunku xambaarsanaa. Meel qoyan taabo haddaad tirinayso, kana farxalo. Markaad warqada taabatoba, lacag taabato, ka farxalo. Waxaynu doonaynaa inaynu yareyno isu gudbinta cudurkan. Markaan haddaan iminka hindhiso adigoo ag jooga, waad iga qaadaysaa, way intaad ii jirto hindhisaydii way gaadhaysaa. Waxaa haboon inuu qofku ka sii jeesto qofkaas ciddii ag joogta, uu ka sii jeesto sankiisa hajam uu ku hindhiso. Laakiinse haddii uu ku hor hindhiso, wuu ku daadinayaa, wuu ku saydhaya, cudursidihii buu ku saydhaya. Waxaan doonayaa inaan ka dardaarmo meelaha jaadka lagu cuno. Jaadkii horta marka horeba biilkii caruurta ayuu ku seejiyey.
wixii aad reerka kusoo korin lahayd aad kirada kaga bixin lahayd ayuu ku seejiyey. Dad kalaad kusoo korisay caruurtoodu. Waqtigii aad reerkaaga ilaashan lahayd, la joogi lahayd, caruurtaada baran lahayd ayuu kaa kaxeeyey. Deen xanuunkaasu haddana naga kaa kaxaystana, dee dooni mayno kajaadka cunow. Qiimaad noogu fadhidayo ilmaha iyagii baa tahay, qofka iyagii baa tahay. In wax aad iska ilaalin kar lahayd uu naga kaa kaxaysto, dee dooni mayno. Marka meelaha lagu qayalo iyo dadka qayalo talaad u baahantii. Caruurtaadaa kuu baahan, qarankiibaa kuu baahan, ehelkiibaa kuu baahan, intii ku jeclayd oo dhan baa kuu baahan. Ay yara tasho oo kiina aan aada u sii fogaanino ee aanu muska kala dhicino, jaadku muska kala dhicino, noo soo yaro noqo, soo noqo. Ubadkaagii baa kule noo soo noqo, ooridaadii baa kule noo soo noqo, qarankaagii baa kule noo soo noqo. Waxaynu midda kale caruur baynu halkan ku haynaa, 1500 oo arday baan anugu halkan ku haya. Taariikhdu 19 markay tahay berito ayaanu ardayda sii daynaynaa. Waa amar ka soo baxay dowladda Somaliland. Dal walba dowladdiisa ayaa u qararta waqtiga la xidhayo iskuulada iyo jaamacadaha. Dal aynu jaarnahay malaha maantay xidheen. Somaliland ilaa 19 oo beri ah ardadu way isdiyaarinaysaa, macalimiintu way u diyaarinaysaa. Berito Khamiista bishu 19 markay tahay bisha January ayaanu fasaxaynaa si ay jimcaha laga bilaabo ay ardaydu u maqnaato. Ilaa inta dabayshaas ilaahay ina dhaafinayo, ilaahayna waxba kuma aha inuu ina dhaafiyo dabaysha. Somaliland weli hal kays laguma hayo, laakiin isdhigan mayno, sugi mayno inta midii naga soo dhex dilaacayo. Waanan la isu socdaa, waa laga yaabaa inuu jiro. Marka waxaynu isaga ilaalinaynaa, inagoo ku xisaabtamayna haddii uu soo galo maxaynu yeelayna. Dardaaranka kale aan doonayaa inaan dadka siiyo waxa weeye, haddiiba ilaahay ma keeno oo ilaahay baynu ka hoos galaynaa, laakiinse haddiiba uu ku dhaco qof, booqashada waynu ka yaraynaynaa. In la booqdo waa mamnuuc. Booqashada cisbitaalku mar walba horta waa mamnuuc, oo taasi waa mid markii horeba dardaaran looga baahnaa. Qofkaasaa xanuunsanaya 12 qof ay ku soo booqdaan. Qof baa foolanaya 20 baa dul jooga, qof baa xanuunsanaya 20 baa dul jooga. Waa khalad. Booqashada cisbitaaladu waa khalad. Waxaa qofkaa cisbitaal loo geeyey oo ehelkii looga soo dhex saaray in lagu daweeyo, xanuunkiisa la baaro, wixii qofkaas uu u baahday loogu qabto. Hadday foolanaysana foolato, ilaahay yadiyal miyuu kala keeno. Marka qof baa la yidhiba waxaa qaboon soo eegayna, waa khalad, waa wax aan qeyr mas-uula weeya. Gambay yarta dhalinyarada waxaa samaysa waan ka uga digaya, waan uga digayaa inaanay sidaa samaynin. Wax la daawanaya maaha, maaha sax saddex gees la yeeshay maaha. Waa qof naf la tacaalaya, waa qof loo dadaalaya in ilaahay caafimaad u soo celiyo, waa qof la rabo inuu bogsado, kabmo, nasto, ka soo kaco xumar xumadu ka jabto, uu soo bogsado, uu berito inagu soo dhex noqdo. Wax loo daawasho taga maaha, waan ku celcelinayaa. Wax qof xanuunsanaya maaha wax loo daawasho tago. Waxaan doonayaa awaamiirta ka soo baxda dowladdeenna inaynu u hoggaansanaano. Way waa awaamiir ku salaysan badbaadada ummaddeenna, maaha awaamiir la iska yidhi maaha. Waa awaamiir miisaan culus ku fadhida oo dhan walba laga eegay. Waxaan la hadlayaa shaqaalaha caafimaadka meel kastay joogaan. Kaatun oo dhan waa mamnuuc. Macaakan yaree madow ee aad isha ka xidhato waa rabadh, waa cinjir. Ilna kaa celin maayo,
لكن سو حبو كو قاضية عذر بو كو قاضية جرجا جبد لا تجيسة إهل كها جبد وجينيسة كاتون كاسو حبو كو جينيا هلس بو كو جلينيا أديك إهل كها جي شقارها عافماتكو دركا أي كو شقينيان لج جرجا كله هي المايا درايسك أي كو شقيان إسبتال كو بدلنيان بعبي كو ردنيان ويقاضنيا يجا ميريا يجا سوك هاوضينيا ويسوى نظيفة لا صون خنايا. إسبتالك هكا قادن، جورج هجينن، جورج هكا صو قادن، إسبتال هكينن. عذركم لا بد إن عبوا طلابة. وحنا لا دردار ميا عديها كعمه الناس. شيطان كه هوس كلا ينورن شنو وارن. عذركم هو هوس كلا. عديها قابسة. فرحنا أدو ميدا. فر ميد كابت صدا. أدر كاير صابون تاير إن ألكول كاس كم هيدا مرة بابا وحينو إلهي كبرينا إن إلهي إن دايو إلهي إن بال مريو إلهي وحو يهيب إن دافيو ميل فوق إن جاتورو ومدى مسلم كا مدى إلهي أبوري إن إلهي عدرو هكذا حصار لكن سيم مذكرة ودقن وميسان له أيان أولها الجمينة عدو كوين بين الله دقالنا يينا كانوا يانو كيسياشة إيقا قاد يو أوبادك إيقا قاد يو همباديكا سو حرداي حسوقي إيقا قاد يي دقو نيمو إنقا قاد وحان كوبالان قاديا إنت إلهي إنقا ساريو أنو وطن كوين جوغيا بيلا أوقا بحمايو أوبت كي إهل كي تد كي سومالي لاند إنتان شعلا أوردامي جمهوريا سومالي لاند بيدي كنتي ميل أوغا بحمينو بحسننا مينو تهريبنا مينو ميل كلي مغنقليا أوتونا مينو مغنقليا واتا إلهي إيه آني مكبه وستاقنا هاي وحان دون إيا إلين إسودة سامحنو إلينو هل قويس أو كليا وضن نقنان دون إيا سومالي لاندي دوني ما يئنن أوكالا بحنو حزبي دوني ما يئنن أوكالا بحنو قبيل دوني ما يئنن أوكالا بحنو حافظ هوذن إهيسا حافظ والبوكالنا ويهيسا ميل كليو نغسو ذا جيسنين وحن دوني يا حزبي ذا سياسيين تا إني قعمايس وذا قبصدان وعدو قاوي ee aan kala garanayn cudurku idin ma kala yaqaan biladaha aad kala sideen idin ma kala yaqaan calamada aad soo toolateen ma kala yaqaan cudurku si uu buu idin wada gali kara ee aynu iska wada ilaalino inagoo meel uga soo wada jeedna waxaan kala doonayaa dhalinyarada wax baratay ayaa wala mas'uuliyad dheeraad saaraya كين ugu yar ba 20 sanood oo aqoon ah oo cilmi ah oo ku maqan yahay waxa wax lagu baray in aqligaagu koro aqoontaadu korto aqoon yahan oo dhan mas'uuliyad ba maanta saaran aqoontii lagu baray iyo cilmigii lagu baray maanta ayaa ayayda iyo habaryarta iyo awooga iyo adeerka kaaga baahan yihiin inaad ku dhaqdo inaad adigu mas'uul ka noqoto nadaafadood way daada dadka daada waaweyn ayaa u sii nugul ayayda awooga neefka ku soo iriyay ee jaamacadda kaaga bixiyay ayayda muriyadeedii ku iibsay ayaa maanta ku baahan mas'uuliyadda weyn wada qaadayna meel baan uga soo wada jeesanayna ilaahayna bisinka ilaahayna weyn iska horreysiinayna ummadu hays wada saamaxdo أنا وعدي أن ملكة قد عاي سامح بين الويدي سنة يا عدي أنا جم ملكة قد عاي هدا يصير تبع عدي مال أنا جم قد عدو والحمد لله سامح بدي جودته تد كشارك هنا سامح بين جودته ما أنت وح كوين أيان والله هيستا عذر كام مل بين جسود شيء سنة هنا سيم متذكر نما بين جسود شيء سنة هنا تقنيمو يقتل كنا خسارين إتال كينو يوكو خسارين فعل يتقال إيو فريسكو فيق فيق
waxaan doonayaa nadaafada mar kale gacmihiina farahiina gogoshiina qoraxda xusuusta acid waa dilaa acidku wuu dilaa liint way dishaa qaarbay toonta wayna anfacday sinjibiisha wayna anfacday why not haddii sinjibiilku anfacdo cun basashu hadday ku anfacdo cun way kulushahay inay disho waa laga yaabaa laakiinse waa cudur cusub oo wax hore loo soo jitaabiya maaha in kuwan kale wixii lagu jitaabiyay oo dhan baa ka horiyaal ood aqrisan kartaa kana waa mid cusub wixii aynu iliskaga garanno ayaynu yeelaynaa idinkuna dhallinyaro iyo saxaafada baxda saxaafada dadka wacyigelinta ugu roonaada aada kaalin weyn baad maanta kaga jirtaan la dagaalanka ciidanka safka hore ayaad ka mid tihiin aada baan idinku mahadnaqayaa hooyo aada baan idinku ducaynayaa hooyo haddii ay jiraan waxyaaba aan ka tageyna kolba waad i wareysan kartaanoo wixii aan talo idinku biirin karo diyaar baanu ahay waayo dee waan idin jeclahay somaliland iyo dadkeeda wadada aada u jeclahay ilaahay ayaynu ka hoos galaynaa coronavirus iyo wixii kale ilaahoodgu naga badbaadi ilaahooduguna baal mari ilaahoodaanu kaa hoos galna waqtiga salaada waynu tukanaa safafka waasiciya waayo kaa horeeya yaad ku hindhisin kaa horeeya waxaana fiican qofkii mawlac bannaan helaya in mawlacyada lagu tukado hawadu furan tahay waayo meel ciriiriya oo laysugu yimaado oo hawadii la wada neefsanayo waa laysku celcelinaya mawlacyada furan ayaa la doorbidaya iyo in qofka gurigiisii daaradiisii barandadiisii meeshiisii uu ku tukado.